waxaad mooddaa inayna soomaalidu haba yaraatee isu ogolayn inay qofkii wax fiican sameeya ayna ku dhiirigelinayn. Waxaan leeyahay Soomaaliland 1991 ayay yidhaahdeen dalka intiisii kale waan ka goonay. Waa dhibaatooyin baa dhacay oo iman karta inuu dareenkaasi yimaado, laakiin waxaan isleeyahay 30 sano dhibaatooyin iyaga naftooda soo dhex maray way xalliyeen, oo hadda nabad ayaa ka jirta. Intaa inaynu u qirno ayaa loo baahnaa, ma aynaan qirin. Waxa weeye waa cillad ama annagii sheeganaynay inaanu matalno, ama siyaasiyiintii ma aha shicibka, siyaasiyiintii koonfureed waa dhaliil ay leeyihiin. Intaa kolkaan idhaahno waxa weeye ballanqaadyaa la sameeyaa, khudbado dhaadheer baa la jeediyaa, laakiin boo nin Ingiriisa wuxuu yidhi a man of words but not of deeds is like a garden full of weeds. Oo micnaheedu waa maxay? Dee qofkii khudbo jeediya ee wax fiican sheega ee waxaa ficil ahaan u fulini wuxuu la mid yahay beer jinqi xiray oo maxaa ka soo baxaya? Wax ka soo baxaa ma jiro, taasuu la mid yahay buu yidhi. Marka waynu khudbadayni, waynu hadli, wax fiican baynu sheegi, laakiin waa inaynu ficilkeeda aan ku darnaa oo ay noqotaa inaynu ficilka samayno. Waxaan leeyahay maanta halkan waxaynu u joognaa waa dabaaldeg. Xubnihii la doortay ayuu Prime Minister ku-xigeenku intan oo dhanqada u sameeyey si aynu u sheegno. Ma dhammaan aqalkii sare innaga xubnihii laynooga baahnaa waan dhammaystirnay, laakiin maxaa hadhay? Waxaa hadhay 46 xubnood oo golaha shacabka, iyagana kolkaas waa laynooga baahan yahay inaynu u diyaar garowno laga bilaabo maanta iyo wixii ka dambeeya, inaynu u diyaar garowno oo waxyaalada aynu u baahan nahay in la sameeyo ee la xiriira doorashada xubnaha golaha shacabka inaynu si degdeg ah u diyaarsanno oo aynu galno cidna ku dhowri mayno. Waxaan ku faraxsanahay maanta innaga oo dadkii matalayay ee lahaa Soomaaliland baanu matalnaa, inaynu helnay fursado aynaan awal haysan oo ahayd dacidoonu inay wax inoo maamusho, inaynu helnay innagu inaynu maanta maamulanno waxeenna oo aynaan cidna u daba fadhiin, sidaa la ajligeedna ay tahay inaynu tallaabada ku xigno aynu qaadaynaa ay tahay inaynu wixii hadda inoo baahan oo aan diyaarsanayno caaqilada iyo salaadiinta oo isku duuban oo samayn doona soo xuli doona ergadii wax dooran lahayd, oo siday haddaba u doorteen aqalka sare ee ah midnimada iyo tixgelinta iyo qadarinta inay u doortaan. Intaasna waan ku dhaqaaqi doonaa inaynu samayno. Waa u mahad celinaynaa Prime Ministerka oo gacanta nagu siiyey gacan arintaas. Waa u mahad celinaynaa
waxaan leeyahay walaalayaal innagoo isku duuban oo mid ah oo sidii raggii iga horreeyey dhammaantood ay u sheegeen innagoo isku duuban inaynu ka shaqayno midnimo Soomaaliyeed oo aan cidna lagu xaqirayn oon cidna xaqeeda lagu duudsiyeynin inaynu ka shaqayno. Waxaana weeye arrintaasi waxay tahay lagama maarmaan, waxaana ku keeni karnaa oo keliya isku duubni iyo midnimo.